Murugada madaxweynaha dalka Zainab Cabdi Macalin ayaa booqatay qaar ka mid ah isbitaalada markaasi lagu dabiibayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay kilometer 5 ee Zobey. Murugada Zainab Cabdi Macalin oo ay weheliso agaasimo ku xigeenka madaxtooyada Aamina Saciid Cali ayaa waqti la qaadatay dhaawacyada ku jira isbitaalada Madiina iyo Erdogan, halkaas oo ay gaarsiisay daaq isugu jirta timir iyo biyo. Murugada ay ka muuqatay sida ay ugu xanuunsatay dhibaatada uu sababay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u rajaysay muwaadiniinta dhaawaca uu soo gaaray in Ilaahay uu bogsiiyo.